dagaalka u dhaxay Israa'iil iyo Hamas ayaa galay maalintii 27aad xarumaha caafimaadka ee Gaza ayaa laga deerinayaa shidaal la'aan awgeed iyadoo loo galaaday in dadka haysta baasaboorka janibta ay ka baxaan Masar gaar ahaan marinka Rafah Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo la hadlay culimaadiinka ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka khawaarijta Al-Shabaab lagu jiro safka horena ay ka galaan السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتهى بونا خيرتا نداونا إساي كسر دوادا حلي تبنتي وركا هابي نمي شكال تي في حلي تبنتي وركا هابي نمو هدي الله ودل رالك نقضو حيدي لسو عسين دونا نقوم حيدين محمد نورا وحانتكم مقلي دون تان وركي ساعدها وقدم بي قارك ميدا شعب كنول مقالدا چكتيجي حرمتا ديگان كا سومالي دا يا سود ويي كان هاللي بسمها يودب عسبوني سينتا لغو ودو چيدتكا عاسمادا حلي عاصمتا ديغانكا سوماليدي مغالدا چكچيغا اي مرتقلين دون تو حسكا قوميادها يشعوبتا دالكا ايطوبيا فالو ايو ربحنو مورتن كسابسان وحاي نوها يوري عبدحكين محمود موسى عبدحكين ريشال حكومتا ديغانكا سوماليدا ايا بليهي وقدن بيهي مغالدا چكچيغا اي عاصمتا ديغانكا سوماليدا كاودا شداد عصب او لامياه كواسيه او ككلا سعودا قار كميده حافظها مغالدا چكچيغا شداد كان ايانا وقت حادر كان احكوه قبا قبا اسلام مركان اي حكومة دو شاكتيه ان اي حاليقا كتر دون تو مالمها سو سعودا قدبا قار كميدا هبلشدا كنو الله مقالا دا چكچيغا اي عاسما دا ديگان كاسو مالي دا او انو وحكاو اي ديني اهميات دا اي شداد كان وليهين كبلشا احان ايا كور بحيي سيدا اي سو دوين ايان اسلام مركان اشيغي ان اي كالين مهيما كا قادان ايان اي سو سعود كا قاديد كا يبلشا دبا شداد كان عصب اي دولو arimahaasi ka hadlayna waxa hadalladoodi kamid ahaa in runaantii aad baan u faraxsanahay ka shacab ahaan sababtoo ah waxa ino soo kordhay baan u arkaa oo qurux badan oo wanaaga in magaalada bilicdeeda iyo waxa weeyaan quruxdeeda la kordhiyo maadaama ay tahay caasimadii ama wajigi deegaanka Soomaalida ee umad fara badan oo kala duwan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay isugu yimaaneen waxaan aaminsanahay bilic iyo qurux fara badan bay ku soo kordhinaysa taasina ay keenin kartaa in magaalooyinka kale ficeeda ay waxa weeyaan la tartanto oo bilic wanaag iyo dhinac walba ay ahaataba kaabayaasha dhaqaale ku soo kordhaya markaasi ay qayb ka qaadanaysaan aaminsana horta de wax weyn bay ku soo kordhin kartaa ba la isoo karaya sababtoo ah waxa weeyaan wadooyin fara badan oo dayactir u baahnaa ba jiray oo waxa weeyaan la dayactirayo iyo wadooyin fara badan oo hadda cusub oo la bixinayo intaba wax badan bay ku soo kordhinaysaa haddii aynu eegno dhinaca isu socodka gaadiidka inay yaraadaan jaamka iyo waxa weeyaan wadooyinka ciidiga inay yaraadaan baahiyo fara badan oo wadooyin bulshada oo qabaan in waxa weeyaan ay daboosho iyo runtii waxaan arkaa arrin qurux badan oo bogaadin mudan sababtoo ah de waxyaabaha bulshada ugu baahi badan tahay gaar ahaan magaalada digdiga markii la dhaho waa jidadka kuuka sababtoo ah dadki way soo bateen gaadiidkii iyo gaadhidii way badatay mar walba marka wax loo baahan yahay de jidad ay bulshada adeegsato oo u fududeeya de inay meelihii si degdeg u gaadhaan hadda da suuqa marka doonaysaa inaad meel ugu gudubto kala tahay magaalada wadadan weyn marka aad adeegsanayso jaam badan baa jira gaar ahaan maalintii oo gelinka dhaxo kale marka shalay oo kale marka soo marayay hadda wadada Kayla Herer aad iyo aad baan ugu farxay shaqada laga qabtay iyo xarika jarkeedii jidka sodonka marka la eego iyadana waa sidaas oo kale gaadiidkii iyo dadkii way kala faaladeen aad iyo aad baan dadku ninkii maraayo oo dhan ugu faraxsan yahay dawladda marka aad eegto boqolkiiba boqol maanta isbeddel weyn bay sameysay alxamdulilahi rabbil caalamiin dadkiina wuu kala faalalay waqtigii hore hadda wadadan weyn ee marata maarta isku xidhay xabuur iyo itoobiyada kore intaanbaba ahayd hadda wadooyinku laakiin shalay toole markaan eegnay jidkii sodonka waa la dhigay wadooyin kaleoo diduwan oo kale waa la dhigay anugu waxaan ahay hadda amakaariyada degmada shabeelle baan ka mid ahay waxaa jira hadda isku socodka gaadiidka maadaama meelo dhowaa oo qabalayaasha aan ka shaqeeyaa meelo waxaa jira hadda cidhiidhi oo dadka hadda ruuxa ama umula ama xanuunsanaya lagu soo qaado hadda sidii wasaasadii oo kale lagu soo qaado wadooyin lahayn marka sida ay magaalada horumarku uga dhacay miyigana ha lagu daraan oran lahaa dowladda aad iyo aad bay shaqo ballaaran u qabatay bismillah wadooyinka hadda koorta dhibaatooyin badan baan ku qabnay wadadan weliba wadada weyn ka dambeysa oo kale dhibaatooyin baan waaysay kaliya xanuun baan ku qaadnay saan u maraynay taraafikadana wadooyinka kale way xidheen oo waan soo mari jirnay hadda maadaama wadadii la wado oo waxaan ku yiri bishan gudaheeda dhammaatan rajeynaya insha allah dowladda aad iyo aad mahadnaynaa wadooyin badanna waa nala wadaa wadooyin kaloo badanna way jiraan oo waxaan ku yiri in la sameeyo u baahan
kuwan dawladda waxaan ku codsanahay sida kuwan laamiyey nooga dhigayaan haddii aan aboodin xitaa inay naga noo mariyaan waxaan dhahay in cagafyo badan halkii aan hadda koor nagu qaadan jirtay 4 daqiiqo aan la soconno imika ilaa 7 daqiiqo aan la soconno maqulo waxaan dhahay dumarka xaamilada oo kale ama hooyada qalan markaan wadno wadooyinka dhibaatooyin badan ma kala kulmeynay ilaan taayirka uu rognoon aan yar soconay hadda koor ahayd imikana waxaan ku urdeey waa wadooyinka laamiyada arkaysa orod baan ku tagaynaa markaaba magaalada jigjig ee caasimadda deegaanka oo ah magaalo ballaaranaysa isla markaana kuriinkeedu ku socdo xawli ayaa ahayd mid aan hadda ka hor lahayn jidad halbuulayaala oo dhaxmara xaafadaha kala duwan ee magaalada jigjiga inta badan gaadiidleyda ayaa muujin jirtay cabasho ku aadan jidad xumada ka jira magaalada jigjiga xukuumadda deegaanka soomaalida oo arrimahaasi ka duuleysa ayaa lihii ugu dambeeyay ku hawlan hirgelinta dhismaha jidad cusub oo dhaxmaraya magaalada jigjiga qaar koodna ku wareegaya abd xakiin maxamud muuse abd xakiin rijal shakal tv magaalada jigjiga waagaagad yad buu mahadsan yahay wari abd xakiin rijal caasimada deegaanka soomaalida magaalada jigjiga dhawaan waxay marti gelin doontaa xuska qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ethiopia oo la qabto 29ka hidaar sanad walba haddaan ku sii socno wararkeenna kale qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey dhismayaasha saraha dhaadheer ee dabaqyada oo aan lahayn marinkii loogu talagalay inay maraan dadka naafada faallowarkan waxay noo soo koobaya faahfaahinteedan ee noo haya wariye axmed cabdiraxmaan axmed tudhi halkani aan ku suganahay waa bartamaha suuqa caasimada dowlad deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga waxa aan maanta la kulmay dhalinyaradan iga dambaysa oo ka mid aha dadka naafada ah ee ku sugan gudaha caasimada dowlad deegaanka soomaalida dhalinyaradan aada arkaysaan ayaa waxa ay ka cabanayeen caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan saraha dhaadheer iyo xafiisyada ku yaalla magaalada jigjiga sidoo kalena waxa ay sheegeen inay caqabado fara badan kala kulmaan hadday tahay fuulista xafiisyada dowladda iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee dabaqyada dhaadheera iyo sidoo kale goobaha cibaadada iyo masaajidda waxayna ka codsadeen dadka ay quseyso in hadda kadib lagu darsado qorshaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo sidoo kale dadka naafada oo lagu xisaabtamo marka guryaha la dhisayo in lagu dhiso ama lagu daro qaybtii loogu talagalay dadka naafada ah halkii ay marayeen kuwa wanjeerka ku socda kuwa aragga naafada ka ah iyo sidoo kale kuwa ku socda ulaha lagu socdo ee lagu boodo waxayna codsi iyo baaq dheer u direen cid waliba oo ay arrintaasi quseyso in hadda wixii ka dambeeya wax laga qabto sidoo kalena codsigooda laga jawaabo iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen waa mahadsantahay waxaan rabaa inaan ka hadlo hadday xafiis tahay hadday goobo ganacsi tahay iyo hadda goobo cibaado tahayba intaba in aan ku dhibaataysannahay dadka baahida gaarkaa qaba weliba dadka wiljeer ku socda way sii kala liitaan dadku dadka baahida gaarka qaba dad waxaa jira inay cibaadaystaan u baahan sidoo kale hoteelada kale dad waxaa jira dee inay degaan u baahan oo u baahan macnaha inay adeegi u doontaan waxaa jirta goobaha waxbarashado kale xitaa waa aada baan ugu dhibaataysannahay ma jiro accessibility loogu talagalay dadka baahida gaarka qaba ma jiraan haddii jaamacad shaqdi qaybta jaamacadoo kale iskuulladoo kale ma jiraan baan dhihi karaa dadka baahida gaarkaa qaba in intay iyagoo si iskooda intay u tagaan ay howlahooda usoo dhammaysan karaan ilaa caqabad ay ka horsimaaday mooyaan waan dhowahay anigoo ah magacaygu khadar maxamed xuseen kana tirsan dadka baahiyaha gaarka qaba waxaan xaggan codsi u baaq cod dheer uga dirayaa dowladda in xafiisyadii goobihii waxbarashada goobihii kale caafimaadka iyo goobihii kale bulshada wax loogu qabanayo hadday noqoto in nalagu soo darsado qaybaha accessibility-ga oon hadda lahayn laakiin iyaga door laga qaato libaax oo hadda wixii laga bilaabay la dhisayo in nalagu daro nalagana qayb geliyo annagana nala tabo oo kan xafiiska dhisaya mas-uuliyiinta ama wasiirada ama dowladda hadday noqoto ama shacabka kaleba dadad intoodaba la mido waxaa jira mudanu dadkaa laxaadkoodu dhammaystiran yahay in la eego un oo annagana nala eego oo annagana meel baahidayada ka turjumi karta naloo sameeyo onu
codsiyada idii waxa ay qaan u baahanahay u gudbisan karno accessibility ga nalagu darsada goobaha ganacsatada ee shacabka bulshooyinka dowlad deegaanka iyagana waxa uu sheegay meelaha dhisanayaan guryaha dhisanayaan macal ku xafadad ku ganacsi ku hanti oo qof iskale si doona ha ahaato nooc walba inay ku darsadaan dadka baahiyaha gaarka qaba meesha accessibility ga ka wiljirka ku socda kan qaybta aragga ah ee dowlaha saanu naqaano iyo كي كله كان لسنة يابا بري كمالن نقول ده أنا قصد تك بهي أكو سبب يرا أما مركو جبو أبو لب تركي سو بحن ده أنا مير أمره وهذا كل يركو بودي مير جرب كل قبته أجاك سينو ماري كارو إن لو قصوا درس ده جوبا كلا عرما إسلام كا يا قبت مش على وحن يجنا علم ده علم الدين كأوش هي إن مركو مساجد ده جوبا عبادة ده برتا وحلقوا بالعبادة سنة إلهي لو حسوان وضع سمنا مير كلا لهين إن إذن كون تتك لحد كده لما يسترتيس إيجانو أو لرسائل تعرف تركيا عذر تربا نكا قد بيننا وما حلينا جوبار ما إسلام إن لو قدر سددتك باهية هجار كقبة ما أي مري كران ما لا إذن كل عبادة يسين كراني إذن كل تكن كران مساجد ده قبضها كله وح وح كوكا حاجة أديان سواق اسم جاش وكله أما هالنقطة حفيش هذا أما جوبار عبادة مساجد ده أما guriyaha ganacsigaba ee kulli caqabado badan ba ayaa ka haysta dadka naafada hadda maanta hadii aad u baahato inaad xafiis aad maartay aad masuulkiisa aad la kulanto oo hawl aad u baahnaayd aad ka qabsato meeshii waa jiran jiro waxa laga yaabaa dabaq uu sareeyo inuu saaran yahay marka danta waxa kugu kalifay inaad hoosta fadhiisato oo sugto inta waqtigiisa iyo shaqadiisa uu soo dhameysanayo marka xitaa ma helaysid qof talaalaki oo warka kaaga gudbiya si uu kugu xisaabtamo marka golku soo dhaadhaco si uu ku ogeeyo si uu maartu maxaad u baahan tahay ku yahay xitaa qofka ma helaysid waxay dantu kugu kalifi inaad fadhiido halkii oo saad u sugeysay isaga marka soo dhaadhaco aad la hadal istiraha kolkaana waxaa laga yaabaa inuu kuga joojin waa hari gaadhigiisa uu ka sii karo haa oo maartu waxaa laga yaabaa ama shir inuu ka gaadhay meel kale uu ku ordayo waqti uu maartu kugula hadlo inuu waayaa laga yaabaa mudnaanba uu ku siin waayo ta kaleeto haddii aadaan soo noqdo goobaha cibaadada goobaha cibaadada laftooda iyaga laftooda waa saas oo kale iyagoona laguma xisaabtamo accessibility dadka naafada ay ka geli lahaayeen ee maanta masaajidka ay ka geli lahaayeen laftirkooda iyaguna kuma daraan axmed cabdiraxmaan aadan axmed tudhi shakaal tv bartamaha caasimada dowladda deegaanka soomaalida magaalada jigjiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare oo la hadlay culimmaadiinka ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka khawaariijta al-shabaab lagula jiro safka horena ay ka galaan faallow murtan ku saabsan waxay noo soo koobaysay wariye xabse maxamed ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa ku booriyey culimmada soomaaliyeed inay hogaamiyaan dagaalka lagula jiro kooxaha al-shabaab oo ka mid ah difaaca diinta iyo weliba jiritaanka ummadda soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha oo ka qayb galay sanadkii labaad munaasabadda siyaarada sheekh cabdilqaadir jeylaani oo ka mid ahaa culimmadii islaamka ee ku soo dadaalay faafinta iyo difaaca diinteena islaamka ayaa ku dheeraaday doorka muhiimka ah ee shuuqu uu ka soo qaatay barashada iyo difaaca diinta islaamka sidoo kale ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa sheegay in culimmada soomaaliyeed markii uu dalku halis galo ay ahaayeen dadkii hubka u qaatay kuwaasi oo ummadda ku hogaamiyey difaaca dalkooda runtii waad karaamaysantihiin taariikh dheer ayay culimmadan u leeyihiin waanan uga mahadcelinaynaa intay dalkan ku soo ilaalinayeen ayagoon waxba lagu siinin saan sheegay oo sheekhu kitaabka un akhriyo mushahar ma qaato ilaahay dartiisa uu akhriyaa shacabkiisaasuu la nool yahay shacabkiisa la nool yahay marka taas runtii muhiim bay ahayd annagu waxaan rabnaa inay dowladdeennu diinta iyadu gacanta ku hayso waxaan rabnaa inaan ka ilaalino diinta ilaan qofka muslimka ah muxuu yahay shaqadiisu hadduu xaakim yahay xiraasatu diin siyaasatu dunyaa wa xiraasatu diin waaye marka diinta inaan ilaalino waajib min awjab alwaajibaat bay ka mid tahay yaan ka ilaalinaynaa number one hadda maanta khawaarijtaan ka ilaalinaynaa marka caqiidadii ummadda in la ilaaliyo waa waajib yaa ku soo duulay khawaarij baa ku soo duushay diintii ummadda khawaarij baa ku soo duushay
dad keen iyo ku soo duulo baabinaya khawarij ba ku soo duush dal keen iyo ku soo duulay khawarij ba ku soo duush hadii aad rabta marka inaad diyaariso ummad wax iska tarta oo wax iska celisa oo macna yeelata marka ugu horeysa waxaa laga bilaabaa gudaha in la sifeeyo la hagaajiyo in la mideeyo aqiidadeeda la saxo ayada la isku toosiyo markaas kadib ay ummadaas wax noqotaa oo wax iska celisa intay khawarijtu joogan khawarijtu intay joogan dadkeenu iyo dalkeenu macna ma yeelanayaan diinteenuna halis bay ku jirtaa marka culimada sharafta leh dareenkaas aad xambaarsan tihiin waa dareen saxa waa midka laydinku yimid ee idin sheegay waxaan rabnaa marka in ay culimadeennu hogaamiso la dagaalanka nimankaas waxaan rabnaa in aad hogaamisaan waxaan rabnaa inaad dadkeenna u sheegtaan waxaan rabnaa in aynan istaagin sharaaradaas kacday ee uu madaxweyne xasan sheekh hogaaminayo inaad culimada sideedaba ayaga weeye sharaaradaas cidda kicin karta cidda noolayn karta cidda ummaddan munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda culimo oo diinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xafse maxamed shakaal t v nairobi turxan bixinta safiiro oo magacaabay madaxweynaha dalka kenya william ruto ayaa la rajaynayaa in lasoo gebagabeeyo faallowarkan waxaa mar kale noo haysa wariye xafse maxamed gudiga baarlamaanka dalka u qaabilsan arrimaha gaashaandhigga sirdoonka iyo xiriirka dibadda ayaa maanta soo gebagabeeyey turxaan bixinta 27 qof oo uu madaxweyne william ruto u soo magacaabay xilalka safiirnimo shalay ayay ahayd markii 4 ka mid ah shaqsiyaadkan ay ka soo hormuuqdeen gudiga baarlamaanka ee uu hogaamiyo nelson koch waxay kala yihiin stila oriona oo kenya ku mateli doonta jarmalka nermes sharon oo isna ku mateli doona sbain makolo oo australia ku mateli doona iyo imi jerono oo kuuriyada koonfureed ku mateli doonta kenya intii ay turxaan bixinta socotay waxaa la qiimeeyey aqoonta arrimaha caalamka ganacsiga diblomaasiyadda iyo fahanka ay ka haystaan waajibaadka loo igmaday stella oriona oo tan iyo bishii lixaad ee sanadkan ahayd agaasimo ku-xigeenka akadaamiyadda adeega dibadda ayaa ballan qaaday in haddii magacaabideeda la ansixiyo ay xoojin doonto diblomaasiyadda dhaqaale ee kenya waxay hoosta ka xariiqday inay dadaal badan ku bixin doonto sidii sare loogu qaadi lahaa ganacsiga ka dhexeeya kenya iyo weliba dalka jarmalka ola zen ayaa dhankeeda sheegtay inay kenya ka dhigi doonto meel arrimaha dalxiiska looga soo hirto waddanka sbain makolo ayaa dhankiisa tilmaamay inuu xoogga saari doono diblomaasiyadda deegaanka si loogu badbaado saameynta isbeddelka cimilada iyo cunuyeerada sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu xoojin doono iskaashiga dhanka ammaanka ee ka dhexeeya kenya iyo australia si gaar ah ka hortaga khataraha weerarada internetka rofesor kibuza ayaa dhankeeda sheegtay inay isu xiri doonto xarumaha tacliinta sare ee kenya iyo kuuriyada koonfureed nenzon gudoomiyaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha difaaca xiriirka dibadda iyo sirdoonka ayaa sheegay in safiirada lasoo magacaabay badankood ay leeyihiin fahan diblomaasiyadeed wuxuuna ku booriyey in haddii la ansixiyo ay ka shaqeynayaan sidii kenya ay u noqon lahayd waddan looga soo hirto dhanka maalgashiga waxaa ilnaa iyo hadda su-aalo la weydiiyey 27 safiir guddiga turxaan bixinta sameynaya ayaa laga doonayaa inuu warbixintiisa baarlamaanka u gudbiyo 18-aad ama xilligaasi ka hor xafse maxamed shakaal t v nairobi wahagaag aad ba u mahadsan tahay wariya xafse maxamed wararka naga soo gaaraya magaalada hargeysa ee somalilandna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda howlaha guud iyo maaliyadda somalilan ayaa soo kormeeray hantida maguurtada ah ee dowladda faallowarkan waxaa noo haya wariye sakariye xuseen wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta somalilan oo kaashanaysa wasaaradda maaliyadda gaar ahaan waaxda guryaha iyo waaxda cashuuraha ayaa maanta soo kormeeray hantida maguurtada ah ee dowladda ee bakhaarada kaalmaha iyo goobaha ganacsiya ee dowladdu leedahay kormeerkan ay wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta ay waday ayaa daaranaa sidii bulshada ka faa'iidaysata goobaha dowladdu leedahay ay u soo bixin lahaayeen cashuurta ku waajibtay
waxaana agaasimayaasha ka kala socday labada wasaaradood ay kula dardaarmeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan la ay u soo bixiyaan cashuurta markii uu soo dhamaaday kormeerku waxa warfidiyeenka la hadlay agaasimayaasha ka socday wasaaradda howlaha dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland waxayna ka warameen kormeerka ay maanta ku soo mareen dhulka dowladda ee hantida maguurtada ah saaka oo bishu tahay 2023kii walaal si weyn u qaadeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud gaar ahaan waaxda guriyaha ee wasaaradda howlaha guud iyo waaxda cashuuraha bariga nabo ka duulina awoodaha sharci ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa diiyay wasaaradda howlaha guud kaasoo sheegaya inay ka mas'uul tahay hantida maguurtada ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidaa ogeed wasaaradda howlaha guud waxay qaranka u qaadatay tahay inay soo xariiso dakhligaas oo ku saleysan 3 bilood le ku saleysan 6 bilood le ku saleysan sanad le annagu wada shaqeynay naga dhaxayso wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska cashuuraha bariga waxaan markii hore u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud wasiirka xigeenka agaasimaha guud wasiirka maaliyadda wasiirka maaliyadda agaasimaha guud agaasimaha waaxda cashuuraha bariga oo hawshan nagala qayb qaatay sidii aan u soo fulin lahayd waxaan soo marnay guriyo dawladeed oo barna kirada bixiyaan barna aanay bixin kuwii bixiyeena aan soo siinay jawanadii ku bixinayeen kuwii aan bixinna aan soo farnay muddo 7 cisho gudahood ay ku soo bixiyaan lacagta dakhliga dawladda waxaan soo marnay kaalmahaas oo ah 9 kaalmood oo ku yeela caasimadda dawladduna ay leedahay dawladduna qaar heshiis kula jirto qaarna aan weli heshiisadoodii aan la sameyn marka waxaan rajaynaynaa kuwa heshiisada kula jiray kuwa aan kirooyin ku baaqatayna waxaan soo farnayna kirooyin ka bixiyaan kuwa heshiis aan gelinna waxaan amar ku siinay muddo 7 cisho gudahooda inay wasaaradda ku yimaadaan heshiiskiina galaan ujeedadeedu intaasay daaranayd ujeedada ugu weynna waxa weeyaan inay dalka dakhliga aynu soo xareyno ee wasaaradda maaliyaddu noo idmatay inaan soo xareyno oo ahaa kirooyinkaas haatan ku soo dhawaada xogaha iyo wararkan idin ka hayno dagaalka u dhaxeeya Israa'iil iyo xogaha iska caabinta iyo xaq u dirirka Falastiin dagaalka u dhaxeeya Israa'iil iyo Hamas ayaa galay maalinkii 27-aad xarumaha caafimaadka ee Gaza ayaa laga deerinayaa shidaal la'aan awgeed iyadoo dadka reer Falastiin ee haysta baasaboorada ajnabiga loo ogolaaday inay maraan Masar gaar ahaan marinka Rafah caafimaadka qasay daawinta kansarka ayaa ku qasbanaatay in la xiraar bacdi kadib markii shidaalku ka dhamaaday sida ay sheegeen halwadeenada iyo gaasinka xaruntan dadka haysta baasaboorka janibkii qasay ayaa ka baxaya Masar iyagoo sii maraya isgoyska Rafah qiyaastii 500 qof ayaa loo ogolaaday inay ka baxaan isgoyskan 4 halka 596 kale la filayay inay ka baxaan maanta oo Khamiis ah sida ay sheegtay maamulka xuduudaha iyo isgoyska qasay qaar ka mid ah dadka falastiiniinta ee dhaawacmay ayaa sidoo kale loo ogolaaday inay dibadda u baxaan si loogu dabiibo Israa'iil ayaa duqeymaha halisa ku qaaday xerada qaxootiga ee Jabaaliya labadii maalmood ee la soo dhaafay taasoo tirada dhimashada ay gaadhay ilaa 200 qof iyadoo ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 800 qof muddo 24 saac gudahood sida ay sheegtay xafiiska warbaahinta dawladda Gaza in ka badan 100 qof ayaa weli maqan sawirada dayax gacmeedka Mahar Technology ayaa muujinaya sida ay duqeymahan xoogan u saameeyeen xaafadaha kala duwan ee Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarada labaad ay ku dileen hoggaamiye sare oo ka tirsan Hamas. Telefoonada gacanta iyo internetka ayaa weli ka maqan Gaza, sida ay sheegeen shirkadaha isgaarsiinta Falastiiniintu. Dhakhaatiirtan xuduud lahayn MSF ayaa sheegay in ka badan 20,000 qof oo dhaawacay ay weli ku sugan yihiin Gaza. Waxaa jira duqeymo diyaaradeed oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza oo ay ku jiraan agagaarka isbitaalka Al-Qudus sida ay sheegtay ururka bisha cas ee Falastiin gantaal iyo madaafiic ay rideen diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo taangiya ayaa sidoo kale dad badan ku dilay xaafada ay ka mid tahay xaafada Tal Al-Hawa sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa gaadiidkan balaasta ayaa la tacaalay sida ay ku gaari lahaayeen goobaha ay dhibaatadu ka dhacday sababo la xiriira duqeymaha joogtada ah ee Israa'iil ka wada marinka Gaza habeenimadii 4-da ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay dileen Muhammad Azar oo ay ku sheegeen inuu ahaa madaxii cutubyada gantaalada lidka kuwa Hamas Al Jazeera Arabic ayaa ku warantay isku dhacyo rabshado wata oo ay u dhaxay dagaalyahanada Falastiin iyo ciidamada Israa'iil ee waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza subaxnimadii Khamiista kooxo hubeysan oo Falastiin ah ayaa toogasho ku dilay askari Israa'iil sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil garabka hubeysan ee Hamas gutooyinka Gaza ayaa sidoo kale Al Jazeera Arabic u sheegay inay rideen
مدافعيه لدك التانجيه ده ايوغو بيكسده ويران لابا التانجي و اسرائيل اي لاده هيا عقفيو دقالكا ايا سيدوك لكا سعودة حادك اللبناني يا اسرائيل يدو حزب الله اي شاكن اني سوري دين ديار ده النوع عان دوليها لهين درونسكا اسرائيل مركي لابا تضبات كان ايدا مدى اسرائيل يا حقيقين ديار ده عان دوليها لهين لغو سوري ديكن تالده هوا ده لغر دي حالد دولة ماسيه markii ugu horeysay tan iyo 7 bishii October madaxweynaha Mareykanka Joe Biden wuxuu ku baaqay in la hakiyo dagaalka marinka Gaza sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP dalka Jordan ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyay Israel si ay uga soo horjeesato dagaalka Gaza sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi dalka Iran hoggaamiyaha ugu sarreeya Ali Hussein Khamenei ayaa ugu baaqay dowladaha muslimka inay joojiyaan saliidaha iyo cuntada ay u dhoofinayaan Israel sida uga jawaabaan duqeymaha lagu hayo Gaza wasiirka difaaca Saudiga Khalid bin Salman Al Saud ayaa arbacadii la kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken si ay uga wada hadlaan sidii loo qaboojin lahaa xisadda ka taagan bariga dhexe xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antonio Blinken ayaa lagu wadaa inuu soo jeediyo inuu Israa'il ugu baaqo weerarada ay ka geysanayso Hamas inay joojiso followerkan waxay noo soo koobaysa wariye fiihima Ibrahim diblomaasi sare oo Mareykanka ayaa bilaabay socdaal cusub oo bariga dhexe ah iyadoo ay socdaan weerarada Israa'il. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken oo ku boorin doonay Israa'il inay xakamayso dabshadaha ay sameeyaan dad Falastiiniyiinta degan daanta galbeed ee la haysto wuxuu ga saaro ilaalinta raidka inkastoo aan dhaleeceyn loo jeedin dadka raidka ah ee Gaza. Isbuucyo kadib safar uu ku tagay bariga dhexe xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken waxa uu ku soo laaban doonaa gobolka isagoo wata fariinka sii fogtii soo jeediyay isla markiiba hawlgalkii Hamas ee 7 Oktoobar ee Israa'il iyo jawaabtii militariga Israa'il ay ka bixisay go'aaminta Gaza sida uu sameeyay bishii hore Blinken waxa uu ku nuuxnuuxsan doonaa taageerada Mareykanka ee Israa'il oo isku day doono inuu ka hor istaago dagaalka ballaaran ee bariga dhexe ah isagoo booqan doona Israa'il iyo Urdun laga bilaabo Jimcaha laakiin ajendaha Blinken waa mid ciriiri badan oo aad u cakiran marka uu khilaaf ku sii xoogaysanayo maamulka Biden oo la tacaalayo danaha iyo carrada gudaha iyo tan caalamiga ah wuxuu riixi doonaa dad badan oo ajnabi ah oo laga soo daadgureeyo Gaza iyo gargaar bini'aadantinimo oo dheeraad ah oo dhulka ah wuxuu ku cadaadin doonaa Israa'il inay xakamayso rabshadaha ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee ku sugan daanta galbeed ee la haysto ee ay geysteen dadka degan Israa'il wuxuu carabka ku adkeyn doonaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta raidka inkastoo maamulku uusan soo bandhigin wali wax dhaleeceyn ah oo Israa'il duqeymo ay ku dhinteen kumanaan raid ah oo ku sugan Gaza marka isagoo ku baaqaya kad kooban ee duqeymaha cirka iyo dagaalka ujeedooyinka bini'aadantinimada wuxuu sii wadi doonaa inuu ka soo horjeesto baaqyada sii kordhaya ee xabad joojinta wali waxaan ku guda jiraa xogaha iyo wararkan idinka hayno dagaalka u dhaxeeya Israa'il iyo xogaha xaq u dirirka ee reer Falastiin dagaal xoogan ayaa ku dhaxmaray Hamas iyo Israa'il deegaanka lagu magacaabo Khan Yunis ee bariga marinka Gaza followerkan waxay noo haya wari Cabdiraxmaan Boqore dagaalka ayaa galay maalinkii 7-aad isku horimaad ayaa ku dhaxmaraya ciidamada xoogaga Hamas iyo Israa'il deegaanka loo yaqaan Khan Yunis in laba ka tirsan dabaabadka ciidamada Israa'il halkaasii lagu gubay sidaasi Abu Ubayda afayeenka kooxda Al-Qassam ayaa u sheegay warbaahinta Al Jazeera ciidamada ayaa jilibka u dhigay guluf dhulka ah oo ay Israa'il ku doonaysay inay ku soo gasho deegaanada dhulkaasi dagaal xoogan oo u dhaxmaray kadib waxaa la burburiyay taangiyada Israa'il dhinaca kale Israa'il ayaa qiratay in laga dilay 15 askari oo ka tirsan ciidankeeda kadib isku horimaadkii halkaas ku dhaxmaray dhinaca kale dawladda Bolivia ayaa sheegtay maalintii shalay ahayd inay xiriirkii diblomaasiyadeed u jirtay dawladda Israa'il Bolivia ayaa sheegtay inay ilaalinayso xuquuqda aadamaha maadaama ay xasuuq ka geysatay Israa'il dadka shacabka ah ee ku dhaqan Gaza waxa ay sheegtay Bolivia inay u dulqaadan doonin si socoshada dilka baabiinta duqeynta iyo waliba cunaqabateynta lagu soo rogay Cabdiraxmaan Saciid Boqore telefishinka shakaal magaalada Jigjiga waa tiina khiyartaana daawanaysay qodobkaas iyo akii ugu dambeeyay xilitimintena warka waa nagaantaasi war waxaan idinka haynaa guud ahaan dalka deegaanka iyo daafaha caalamka warka caawa waxaad ila soo siinayaan go'mixidiin maxamed nuraytan warkan warka xiga ku kulmi doono hadii allah oo dalal raali ka noqdaaniga bahda shakaal isku dumo waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo kulan dambe xisaab